Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ba'd. Qul alayhi. Runti maanta dareenkayga iyo shucuurkayga waxaan koobi karmaa. Waxaan koobi karmaa mana filayo runti hadalkayga inaan dhameysan karo. أبرت فرحتنا دائما وحان إراهضا مكان كنت جاي مقال مقدش حمر مكان كنت جاي يرطي kamaanan tagin kaligay kamaanan tagin bal dadkaygii iyo dalkaygii waxaan ku sii qaatay qalbigayga intii aan ka maqnaana waxaad ku nooleydeen qalbigayga dalkaygu wuxuu ku noolaa qalbigayga 72 sano weeyaan qalbigaygu ku noolaa idinkuna qalbigayga ku nooleydeen halkaa iyo qaahira ayaan qalbi idan kala soo hadlay waxa isoo celiyeyna runtii waa qalbiga aynu ku wada xiriirnay weeyaan waxaan marka maanta waxaan si runtii qalbi ah aan uga cudur daaranayaa daahitaanka marka hore aan idinka soo daahay intiina joogta iyo weliba dadka la sheegaya ee nus milyuunka dhaafay ee bannaanka taagan airborka ilaa iyo lambar 4 aad iyo aad baan runtii uga cudur daaranayaa in aynaan is arkin iyo inay soo geli waayeen hoolka runtii dadku ma aanay filaynin in magaalada barkeed uu soo baxayo oo ay u soo baxayaan walaalkood walaalkoodii ay jeclaayeen inay u soo baxayaan inay u soo baxayaan mawduucan dhegahooda gaaray ee cafi walaalka uma aanay malaynayn waxaan kun iyo kow jeer ka cudur daaranayaa walaalaha qoraxda taagan bannaanka wadada dheer ilaa iyo lambar 4 xeray iga raalli ahaada ilaahayna waxaan idin kaga baryayaa dadkiina bannaanka jooga ilaahay marka hore dembigiina inuu dhaafo in ilaahay tallaabada aad soo qaadeen uu idinkugu cusleeyo maalinka qiyaamaha ah miisaankiina xasanaadka ah laakiin waxaan ballan qaadayaa haddii ilaahay igu simo naftan beentaa uu igaarsiiyo usbuucan gudihiisa in inta ijecel oo dhan samaha jecel oo dhan in aan mar kale hor istaagi doono una hor istaagi doono meel halkan ka ballaaran iyo waxaan usoo galay cudurdaarkaas iyo inaan is aragna in yarna waa hadlaya hadduu ilaahay yidhaahda walaalayaal mawduucan aan doonayo in aan dhegihiina maqashiyo waxaa la yidhaahdaa cafi walaalkaa walaalkaa cafi barnaamijkan aad arkaysaan runtii ku tijaabin maayo dhulkayga hooyo bal inta aanan tijaabinin waxaan ku soo tijaabiyey kenya waxaan ku tijaabiyey tanzania waxaan ku tijaabiyey uganda waxaan arkay miraha macaan ee uu leeyahay barnaamijkan cafi walaalka waxaan arkay mirihiisii hoolkii aan ka dhigayay iyo dadkii aan hortaagnaa aniga oo aanan ka tegin ayaa waxaan wallaahi arkay ilaahay itusay uurkooda iyo qalbigooda nadiifka ah iyo sida laysu gacan qaaday ma aha qawdo maqashii waxnaha u qaban ma aha inta laysgacan qaado bannaanka marka loo baxana meeshii laga sii bilaabo xasadkii iyo xumaantii bal si dhab ah ayaa laysu cafiyey barnaamij marka waxaan idiin sidaa
aan mirihiisii arkay, macaankiisii arkay, raaxadiisii, farxaddiisii arkay. Barnaamij aad u culus, cafi walaalkaa. Walaalayaal, ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu barnaamijkan cafi walaalkaa kala hadlay khayru khalqi illaah muxamed ibn cabdillaah sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu mar kale kala hadlay rususha oo dhan marka laga reebo ninkii insaanka u qaalisanaa abaabakru sidiiq ayuu haddana kala hadlay. Kadib buu haddana insaankii oo dhan ayuu halhal ilaahay ugala hadlay barnaamijkan cafi walaalkaa. xabiibkeena markuu la hadlay, horta markii uu inala hadlay ideelkeen, ilaahay wuxuu leeyahay wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wa jannatin carduha samaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin alladiina yunfiquuna fi ssaraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina cani naasi wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Eeg u degdega ayuu leeyahay dadka bannaanka jooga ee maanta aanan imaanin. Waxaan ugu bishaaraynayaa idinkuba waxa aad u soo degdegteen aad hooyo reerihiini, ciyaalkiini, guryihiini, wakhtigan aadka u adag aad uga soo tagteen, bal duhurka ilaa iyo iminka bannaanka aad u taagan tihiin, ma aha sheekh Kenyawi inaad indhaha ka qaadaan, ma aha inaad maxamed sheekh Ibraahim Kenyawi aad aragtaan, bal waxaad u soo degdegteen wax ka qaalisan Kenyawi, waxaad u soo degdegteen waa dembi dhaaf alle weyaan, waxaad u soo degdegteen waxaad u soo degdegteen waa jannooyin ballarkoodu ka weyn yahay 7 sano iyo 7 dhul uu ka weyn yahay. U soo degdega dembi dhaaf iyo jannooyinka yaa iska le yaa la siinayaa? Eeg, waa dadka nafaqaynaya wakhtiga adag iyo wakhtiga kale. Waxa aad nafaqaynaysid adigoo waxtaraya, marka adigoo xoojinaya oo waxtaraya oo dadkii anfacaya oo wanaag u waday ku dhagaxay ayay ku hallaynayaan, ayay ku dulmayaan. Waxaa la yidhi markaas walkaadimiina alghayda waalcaafiina cani naas. Eeg yaa iskale jannooyinka iyo dembi dhaafka adigoo wanaag samaynaya lagu dhibaataynaya, idilkiin waa lidin wada dhibaateeyey, bal dadkii aad waxbaraysteen baa idin dhibaateeyey. Waxaa idin dhibaateeyey ubadkiinii baa tahriibayo urkiinii marugeliyey, wax walba waa laydin dulmay, kii jaarka ahaabaa ku dulmay, waxaa ku dulmay kii kale ee maaragtaa aad adiga gacanta ku haysaa ku dulmay. Waxaa laynagu sameeyey oo dhan ee dulmigaynu kala tirsanayna ee aynu kala fognahayna kala geeyey rasuulkii waxaa lagu soo sameeyey abaabakru sidiiq radiallahu canhu waardaa. Laakiin ilaahay baa daaweeyey arrinkaa isaga ah. ilaahay wuxuu yidhi eeg walkaadimiina alghayd ayaa jannooyinkaas kale kuwa marka wax loo geysta dhibaato uurkooda aanan muujinayna uurkooda ku qariya oo dadkana cafiya wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka wanaagga samaynaya muxsiniinta ah. qofka qofka cafinaayo waa muxsin. ixsaankuna waxaad garanaysaan waa darajada ugu sarreeya darajaadka diinta iimaanka iyo islaamku ka sarreeya. soo ma ogidiin muxsin seed ku noqon walaalkaa inaad cafisid xabiibkaaga u kaalay? maxaa la yidhi facfu canhum, kuwaan ku ceejiyey, dhiigga kaa keenay, iligaagi burburiyey, ku caayey, ku foolxumeeyey, ku dili rabo, facfu canhum, cafi, wastakfir lahum, ilaahayna u bari. kadib soo maaha qalbigiinoo nadiifa, washaawirhum fi lamr, war haddii la doonayo waddankan in la islaaxiyo qalin laguma islaaxiya, qalbi baa lagu islaaxiyaa. haddii la doonayo in laiscafiyo mashruuc lasoo qaatay laiskuma cafiyo la wareejinaye, waxaa laisku cafiyaa waa qalbigaa laiska cafiyaa. diinteena cafis ugu horraysay ma aha mashruuc maanta bilaabanaya cafiskaad arkaysaan. kanna waxaan ku wadnaa waa ilaahay dartii, waxaana qabsoomoo daa'iman meel maro ilaahay uu garab galaa waxa ilaahay dartii loo wado. ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. wax walbo aynu qabanayna haddaynu doonayno waddankan inaan islaaxayna, qalbiga waa inuu ka soo go'aa. cafi baa la yidhi rasuul salawaatulli wasalam. abaabakar maxaa la yidhi wiilkii misdhex ahaa ee caaisha umuna caaisha dharkiisa ay dhaqi jirtay, canjeerada u karin jirtay, ayaa maxaa lagu sameeyey? wuu ceebeeyey, wuxuu yidhi gabadhan waa zaaniyad. cabdullaahi ibni ubay ibni saluul ayuu garab galay gabadhii wax u karinaysay abaabakar ee rasuulku qabay sa sl ayuu caayey. abaabakar waa xanaaqi, gurigii buu ka cayriyey, waa la dulmay abaabakar, wuud waa la cayriyey. markaasaa ilaahay wuxuu yidhi ha cayrinin
محايلي وليعفو وليصفحو هعفيانا ما ركاي هسامحانا ألا تحبون أن يغفر الله لكم إلى سو مرة كان إنه إلهي إذن عفيه مدوني سان إلهي إنه إذن عفيه مدوني سان إلهي إنه إذن عفيه والي إذن وضى الظلم إذيل كيني مدوني سان انت دوني سائل الهي عفيه مالك قيام عز الهي ويا لجعمها تاغن جعمها حتى جانا جعمها حتى جانا انت دوني سائل الهي انو عفيه كامر ذي يغبو يغبو كامر ذي يغبو الهي وحن كبر يايا الهي وحن كبر يايا إن أنت ما أنت هالكن جوتا ما بنانك كتاجا يسجع معها جعمها يتاجا أنت دون أنت تاجا إلهي إنه عفيو إلهي هيد إن عفيو إلهي هيد إن عفيو قف والبو قلبك ولا الكي وناك أقل يا إلهي وناك أقل يو أورك إلهي هيد إن سميو مالك قيامه واحد جنة قال وادتك ولا الكي قلبك أصف يا إلهي وحنكبر يا مالك قيامه جنة إنه إذن جيو مع الحبيب إنه إلى جيو جعمها الدجية الله إذن بركية بلن وحان إذن كي قاضية دكة صوبة حيمانتا إي إنت وليبا لغيبا تلفون ذو الغريبا وحصوب بحنا ليري ماشي ويش بحسن تي خير حمر مقال إذن مقدشو بلن وحان قاضية أسبوعا بحديث وزارة ديوة إلى سعوتا وزارة الأوقاف يأرمها الدينتا كنت وحا مانتا هلكا وناجا نظر كيسان ولكن وحايدين كان ووزارة أوقات أري مهدين وزارة أري مهدين تويان أوه قال يا شيخ نور وحاكل أن كنتي وزارة هي شعب كرير مقدش أودن ما راح الشعب وحي كشقين دونان ولكن محمد الشيخ إبراهيم كنياوي إن مركل يا ماهنة إن بدن ويد سهر استاج دونه قلبي يذينون أي سعر كدونان الله يذ بركيو وحان مر كره كعذر دارنا يا ولاله بنانك جوغا عيد القاته واذن لجوغا كلا بدينانا وبل وحا الهي با اذن كعبال مرنيه ددك بنانك جوغي نص مليون كل شيء على اركيو اي ودبا خيري الهي وحان كغ بريا ميزان كين حسناتك الله يذ يل عيد القاته عيد القاته اد باذن سلاميا بلنتنا وا عفي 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 ها أقولانين مشروع إن لنا كقاتو ما لها أنتوا وحلاج سقاطو إن عفي سلي يرهد وحص عنا يا معها وحا إذن داق وقلبي وبرنامج قلبي كسوق أي وبرنامج كحبيب كانوا وذي وبرنامج كإلهي ليه وليعفو وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم أدبن إذن سلام يا أدبن إذن سلام يا وليب برنامج كلام مقال إذن كسمين دونا أو شقيسو هشحادينه وداركن بيلتهي يعذر دارا يعذر دارا magaalada waxa waaye walaalaha san inay ka qayb qaataan waa la rabay xogo cilmi arkaan marka ii dulqaata aad baan idin salaamaya astawdicukum allah alladhi la tadii'u wada'ihi wa salaamu alaykum wa rahmatullah